dadaal dheeraada layna ka rabaa, waa layna eegayaa. tacliintii sare maxay keentay baa la odhanayaa. macnihii waxa weeye dadkeennii shalay ahaa dadka wax wada haysta ayaa maanta bannaanka jooga. halkaasaa lagu kala baxayaa, halkaasaa jaamacadii ku kala baxayaan, halkaasaa kulliyadii ku kala baxayaan. mas-uuliyiinta komishanka tacliinta sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka ayaa waxa ay yeesheen kulli oo ay kaga hadlayaan sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen taa kulaynta dadkii ku caydhoobay suuqa waaheyn ee magaalada Hargeysa. kulanka oo intuu socday la iskula qaatay sidii loo dadajin lahaa qaaraanka loogu talagalay taakulaynta dadkii hantidooda ku waayay dabka ka kacay suuqa waaheyn. waxay warbaahinta la hadlay guddoomiyaha komishanka tacliinta sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland Professor Saleebaan Dirir Cabdi. bismillaahi raxmaani raxiim. ilaahay baa mahadleh. waxaanu joognaa xaruntii tacliinta sare, guddida tacliinta sare, maanta oo taariikhdu ay tahay 14-kii Abril 2022. waxa socda saddex shir baa ka socda dalka oo tacliinta sare ay qabatay. mid xaruntaanu ku qabannay maanta, midna wuxuu ka socdaa awdal booramuu ka socdaa, midna burcuu ka socdaa. tacliinta sare maanta waa shirkaygii saddexaad oo laga wada qayb gelayay sidii laga yeeli lahaa gurmadka dhibaatada waaheen oo aan loo kala harin. waxaanu garanay qolada iyadii markaa halka kan ka duushay ee clusterka dhexe jaamacadahoodii iyo kulliyadahoodii dhan iyo komishankii qaranka qaarkii halkananu ku shiray, waxaana la isla gartay innagoo ka duulayna go'aamadii hore ee la qaatay khamiistii hore. maantana saddex qodob baanu ka duulaynaa. kow, in saddexda zoon ama kalastar Burco, Hargeysa iyo Boorame qolo waliba meeshooda ay ka diyaar garowdo, lacagta la ururinayana qolo waliba account ay samaysteen inay horta marka hore ay ku shubaan oo markaa halka ay yihiin. xarunta dhexe marka saddexda account la furo ee la hubiyo wadartu waxay tahay ayaa account dhexe misan la isugu keenayaa. halkaasaa wixii ka dambeeya ayay markaa ka gudbaysaa oo u tegaysaa guddida qaranka ee gurmadka waaheen. runtii markaa waa in lacagaha yacnii qolo waliba dii ay sidooda ugu shubato oo innaba lama habsaamin xagga waqtiga marka la eego. khamiista maanta khamiisteeda waa in lacagtu ay qolo walba urursan tahay. deadline-ka waxaanu ka dhignay maalinta ugu dambeysa iyo shirinka ugu dambeeya ee soo xiroonaya inuu 5 May uu yahay. 5 May macnihii waxa weeye deadline-ku wuxuu ka bilaabmay maantu ka bilaabmay khamiista ku xigtuu noqonayaa saas uu soconayaa. ugu dambeynna waa 5 May ayuu ku soo xiranaysaa lacagtii. halkaasaa lagu kala baxayaa, halkaasaa jaamacadii ku kala baxayaan, halkaasaa kulliyadii ku kala baxayaan. qoladii dadaal dheeraada muujisan halkaas ka muuqan doonaan. ilaa iyo haddana waxaa noo muuqda runtii dadaal aan la qiyaasi karayn oo yacni odhahyo cajiiba leh. odhaahdii adni nagaga tagtay mar dhoweyd waxay ahayd yaanan maqalin cid tidhaahda waxba bixin mayno ama ka qayb gelino. marka ayay la hadlaysay jaamacadahoo dhan, kulliyadahoo dhan, institutes-koo dhan, waxa weeye heer kasta markaa aad ka tahay 4 qaybood ee jaamacadaha oo ah jaamacad, kulliyad jaamacad, kulliyad iyo institute-ba, waxa weeye xilkaasi maanta wuu saaran yahay waana layna eegayaa. dee hadhowto markaa qiimeyn gudaheennana waynu samayn doonaa. markaa waxaynu isku ognahay khayr iyo barako. deadline-ka waa in la ilaasho waqtiga ay kama dambaysta ah. marka hore accounts-ka in lagu urursado saddexda kalastar ee Boorame, Hargeysa iyo Burco, sidaana aynu ku hawlgalno. dadaal dheeraada layna ka rabaa, waa layna eegayaa. tacliintii sare maxay keentay baa la odhanayaa. ilaa iyo hadda raalli baanu ka nahay sida wax u socdaan. ilaahay ha noo fududeeyo dhammaanteen ba ilaahay ay noo fududeeyo. ujeeddada aynu leenahay dadkeennii baa bacadka wadhan, dadkeenniibaa dibadda jooga, dadkeenniibaa
baahidii ku sii badatay dadkeennii shalay ahaa dadka wax wada haysta ayaa maanta bannaanka jooga. Haba ugu daraadeen hooyooyinkii yani meelaha ka caruurta uga soo raari jiray masruufaadka, aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaya. Salaamu calaykum.